هو ديال الكسور بعد على سيد ميدي فضلا هدي انا بقول سوبر سبسكرايب سعر كم بيل كفرو دابو وركي وقدم بيجي جيمس اسمه موفرين قدر يفرماجو نظام كوريجين تا حكم كصومالي وان ان لا جوقت يا لا بكون الا باتن كيس لا مركاسي مدحوينه فرماجو هدي لا غوليست و خيل كسيد نظيف و وريجي سيد حسن شيخ محمود و وريجي او كان يا غار كان قرمد ميدوبي يا قرمد ميدوبي او وربخي اسلا مركاسي شيغي فرماجو انو سن كوشوان كارين دورده دورشده isla markaasina ay taagsi nadiif ah inuu u wareejiyo si kastaba ahaatee fariin cad ayaa beesha caalamka kaga timid qaramada midoobay madaxweyne farmaajo loo diray ergagaarka ay qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaam ayaa golaha amaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya u gudbiyay warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya wuxuuna carabka ku adkaystay in muhiimadda gaar ah ay tahay sanadkan 2020-ka uu leeyahay Soomaaliya isla markaasina la doonayo in si nadiif ah lagu wareejiyo xilka sanadka 2020-ka Soomaaliya waxay wajahaysaa tijaabo muhiim u ah horumarka dhismaheeda dawladeed iyadoo qabanaysa doorasho taariikh ah oo qof iyo cod ah ayuu yiri James Iswaam isla markaasina ka hor akhriyay qaramada midoobay oo ku sheegay in markani ay tahay doorasho ay tahay taariikh isla markaasina madaxweyne farmaajo la doonayo hadii laga guuleysto in si nadiif ah u wareejiyo James Iswaam ayaa waxa uu sheegay inay khasab tahay in la sii wado dhaqankii ay Soomaaliya caanka ku ahayd sanadihii dhowaa u ahaa oo awoodda si nabadgelyo ah lagu wareejiyo taas oo micnaheeda tahay in Xasan Sheikh Maxamuud si nabadgelyo ah loogu wareejiyo Xasan Sheikh Maxamuudna si nabadgelyo ah uu ku wareejiyo madaxweyne Farmaajo taas oo dhaqankaas uu aad nadiif u ahaa ayuu yiri James Iswaam la doonayo in madaxweyne Farmaajo hadii laga guuleysto xilka si nadiif ah u wareejiyo taas oo ah jawaab cad isla markaasina fariin cad oo ku socota madaxweyne Farmaajo isla markaasina siyaasadda mucaaradka kasoo horjeeday ay shaki weyn ka qabaan madaxweyne Farmaajo hadalka James Iswaam ayaa u muuqda mid jawaab toos ah oo walaac xoogan ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan madaxweyne Farmaajo uusan wareejin doonin xukunka hadii looga adkaado doorashada isla markaasina uu afduuban doono dhinaca kale James Iswaam oo ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka ee ay soo meel mariyeen labada aqal isla markaana uu saxiixay madaxweynaha ayaa sheegay in kasta oo ay wuxuu yiri in kasta uu yahay tallaabo horey loo qaaday haddana uusan wax ka qaban su'aalo badan oo taagan ayuu yiri waxyaabaha weli u baahan in wax laga qabto ayuu James Iswaam ku sheegay inay ku jiraan sida loo dhamaa wuxuu yiri sida loo damaanad qaadayo kuraasta 30% iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku yeelanayaan baarlamaanka iyo sida dhammaan Soomaalida ay codkooda ku dhiiban karaan ayuu yiri si kastaba ahaatee James Iswaam ayaa digniintaas u soo diray madaxweyne Farmaajo isla markaasina ku sheegay in la doonayo in si nadiif ah xilka ku wareejiyo maadaama sidii hore xil lagu soo wareejiyey waxa uu sidoo kale sheegay in sharcigan iminka doorashada uu saxiix madaxweyne Farmaajo la doonayo 30% haweenka Soomaaliyeed inay ku noqdaan inay ka helaan siyaasadda gaar ahaan sida baarlamaanka iyo meel kasta si kastaba ahaatee fariintani ayaa iminka akhrisatay fila Soomaaliya waxaana la doonayaa in halkaas jawaab cab ay ka bixiyaan maadaama James Iswaam ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay ee la kulmayeen mucaaradka ugu waaweyn dalka Soomaaliya sida madaxweynayaashiinii hore oo ku sheegay sida Xasan Sheikh iyo Sheikh Sharif u sheegay inay si nadiif ah xilka u wareejiyeen markaana hadii laga adkaado Farmaajo xilka ku wareejiyo sidii loo soo sheegay si aan ka duwaneyn oo toos ah ayuu qaramada midoobay u sheegay James Iswaam isla markaasina ku sheegay madaxdii hore si nadiif ah ayuu ku wareejiyeen iminkana Farmaajo ayay taagan tahay waa kalkiisa hadii uu guuleysto oo si nadiif u guuleysto waa u guuleystay laakiin hadii uusan guuleysanin waa inuu si nadiif ku wareejiyaa ragannimo ku jirta ayuu yiri James Iswaam kale Sheikh Shaakir Macallin Maxamuud oo isku fahmi waayey hal arrin oo muhiim ah isla markaasina laga yaaba inay gabi ahaanba ay ka tanaasulaan Sheikh Maxamed Shaakir iyo Macallin Maxamuud oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee kooxda Ahlus Sunna wal Jamaaca oo xaalay ku jira magaalada Dhuusa Mareeb ayaa isla meel dhigay xilliga ay dhacayso xafladda caleema saarka madaxweyne Sheikh Shaakir iyo qaabka ay u dhacayso ila xog ogaale oo ku dhow labada mas-uul ayaa inoo sheegay inay isku fahmi waayeen Sheikh Shaakir iyo Macallin Maxamuud xafladda cidda loogu yeerayo inay kasoo qayb gasho taas oo la rabo in caleema saar loogu sameeyo madaxweynihii iska doorteen Ahlus Sunna wal Jamaaca Sheikh Shaakir ayaa soo jeediyey in xarunta Injil lagu qabto xafladdaasi caleema saarka wuxuuna u sababay xaaladaha ammaan iyo jawiga sida uu noqon doono maalinta xafladda si loogu baaqshado qalalaasa dhaca ayaa la yidhi xarunta NGA ee Ahlus Sunna wal Jamaaca ayaa waxa ay tahay xarunta ugu weyn ee ciidamada ay ku haystaan isla markaasina hubkooda ugu culus oo halkaas yaalla Macallin Maxamuud ayaa soo jeediyey in gabi ahaanba la iska dhaafo xafladda caleema saarka maadaama wax kasta ay suurtagal tihiin inay dhacaan si looga fogaado fowdo iyo qalalaasa ka dhaca magaalada Dhuusa Mareeb ee caasimadda Galmudug ayaa uu yiri macallinka
kulankan oo ahaa mid labada mas-uul albaabada u xiran yihiin ayaa ugu dambeyn natiijo la'aan ku soo idlaaday sida ay xog aan ku helnay isla markaasina la leeyahay waxaa laga yaabaa inay mar kale dib u kulmaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay doonayaan ahlu sunna wal jamaaca inay caleema saarka kaga hormaraan madaxweyne qoorqoor, isla markaasina ay doonayaan inay ku marti qaadaan dad siyaasiyiin ah, xildhibaano iyo wasiiro qaar. dhinaca kale, axmed madobe oo wada abaabulkii ugu dambeeyey howlo lagu qabanayo bu'aale maadaama caasimada jubbaland ay tahay, isla markaasina dhanka kale ay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin, mar haddii halkaasi qabtaan ay doonayaan inay maamul ka aasaasaan, ay kadibna yidhaahdaan maamulka jubbaland waxa uu degan yahay bu'aale oo caasimadaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, axmed madobe oo habeenadaani kuureynayay ayaa waxa uu wax yar u jira bu'aale inay qabsadaan. madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe oo xalay ku hoyday degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada ku sugan halkaasi, isla markaasina amar xooggan siiyey inay soo qabtaan magaalada bu'aale ay kaga hormaraan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee farmaajiyi khayr ugu talagaleen inay halkaasi soo xurayaan. kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobollada jubbooyinka, islamarkaasina dardar u socda halkaasi. ilo ku dhow kulankaasi ayaa sheegay in diiradda lagu saaray sidii dhowaan loo qaban lahaa degmada bu'aale oo ah caasimada jubbaland, taas oo gacanta ugu jirta iminka al-shabaab, isla markaasina ay dowladda soomaaliya gagaadmo ugu jirto maadaama halkaasi ay doonayso inay maamul cusub oo garabka kismaayo ah halkaasi ku yaqleesho. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in axmed madobe saacadaha soo socda uu kormeer ku tegi doono xarumaha ay ku sugan yihiin askartiisa si uu u qiimeeyo xaaladda guud, isla markaasina uu qiimeeyo inay bu'aale qaban karaan, isla markaasina shabaab u babac dhigi karaan. jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado gobollada jubbooyinka oo culayska ugu badan uu ku haysto maamulkaasi. abaabulka oo hadda wado madaxweyne axmed madobe ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyada militariga ciidanka soomaaliya ay ka socdeen deegaanada jubbaland, isla markaasina gebi ahaanba ay doonayaan in halkaasi ay kula wareegaan sidaan hore u sheegnabo degmada bu'aale. dhinaca kale, maraykanka oo si kulul uga hadlay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee geysay gobolka gedo, isla markaasina faahfaahin ayaa soo baxday. golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa shalay kulan ka yeeshay xaaladda soomaaliya halkaasi oo ergega gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya James Iswaam iyo isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan golaha ammaanka ay ka jeediyeen khudbad kaga warramaysa xaaladda siyaasadeed tan iyo dhaqaale iyo tan amni ee dalkeena Soomaaliya. isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan golaha ammaanka Rodney Hunter ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka gedo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi, isla markaasina dana gaara lag leeyahay. Rodney ayaa sheegay in sanadka 2020 ka Soomaaliya uu yahay sanad adag maadaama ay doonayso inay xal ka gaarto dayn-cafinta doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay amisom ugu la wareegi lahaayeen sugidda amniga dalkooda. waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo ciidanka ay xukuumadda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay qayba ka mid ah gobolka gedo. khudbadahaasi ayaa waxaa laga jeediyey xarunta qaramada midoobay ee New York. ciidamada militariga Soomaaliya sida ay siyaasadaysan loogu daadguraynaya ayaa uu yiri gobolka loogu dagaalgeliyey gobolka gedo ma ahan mid la aqbali karo, waxayna taas weecinaysaa, uu yiri, dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yiri Roned oo ka hadlay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. waxaa kale uu sheegay in mas-uuliyadda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay tahay la dagaalanka al-shabaab halkii uu isku dhac hubaysan dhex mari lahaa dhexdooda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed, ayuu yiri. waxaa madaxweyne farmaajo ugu baaqayaa inuu soo afjaro duulaanka ay ciidanka dowladda federaalka ka wadaan gobolka gedo, isaga oo madaxweynaha jubbaland madobe ay xoogga saaraan wadahadallo iyo dib u heshiisiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. waxaa kale oo Mr. Hunter u sheegay in horumar walba oo laga gaaro dhinacyada amniga, siyaasadda dayn-cafinta ay udub dhexaad u tahay iskaashi ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
waxa kale uu sheegay in Maraykanka uu aad uga walaacsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka goboleedyada oo muddooyinkii dambe sii xoogaystay, waxayna sheegeen in xalinta arrintaasi ay kala hadleen dowladda Soomaaliya iyo maamulka goboleedyada. Dhanka kale waxa uu bogaadiyey dadaalada uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu isugu soo dhoweynayo dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Master Hunter ayaa si gaar ah u carrabaabay oo soo dhaweeyey kulankii dhowaan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay sugayaan ammaanka xuduudaha dalka, islamarkaasina ay ku duulin maamulka Axmed Madobe, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, canaantaasi xooggan ayaa iminka waxaa loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, laguna eedeeyey inay kharash tahay ciidamadii ammaanka in loo adeegsado halkaasi, islamarkaasina maamulka Jubbaland lagu burburiyo, maadaama dhaqaalaha ciidanka lagu bixiyo ay tahay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka saaraan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, laakiin dana gaar ah ayaa halkaasi lagu adeegsanayaa. Sidoo kale, ninkani ayaa waxa uu sheegay in iminka xaalad adag ay ku jirto dowladda Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyada dhammaan intooda badan ay la heshiis leeyihiin, laakiin inta yarna ay iminka wada dagaashan yihiin, ay soo dhowdahay doorashooyinkii ee soo dhowdahay in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan dalka ammaankii oo faraha ka baxay. Si kastaba ha ahaatee, fariintani waxay ku socotaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyaan Kayre iyo madaxweyne Farmaajo. Halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.